رحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت أي بشو تهاي شني لباتن كي فبراير لبدي يكون يافري لباتن وأي تهاي مالنا حدا وحندوني إن هل كنا نخشى إنه بارستي أن خصا ما يني مرحوم عبد الناصر موسى عبد الرحمن دهبلي وشلي لقك يني مجال هذا مقدشو أما حمر يسوقه ميدا مرحوم عبد الناصر oo dadiisu ahayd 230 jir ama 230 sano oo ah ina mako nuur abdullahi waxaanu shalay toole dhignay qaybta baaritaanka meedka ama autopsiga ee isbitaalka weyn ee Hargeysa baaritaan qaatay 84 saacadood baaritaan qaatay waxaanu ku ogaanay natiijadan hoos ku xusan وأمريكا كوبادي مرحوم عبد الناصر وحلوغي استي إن لغو عيشيي حاريك دمعديسو أي وين تهي كاسو علامتها نومو دي ويهي ويران حاريكا سين قورتيسا لغو هيي مدوشان دقيقو إلا تطبا دقيقو انتو نحيسا وحكالي او نوغا موغدي مرحوم عبد الناصر او باريتان كان نوغا صوب بحي إن دان كميديك وشبين يهي شوك وينينا يقادي دان كيسا ميدي او تاسنا يكيان تهرونتي ديباتو وين اما شوك وين او كاقادا عدي دان كميدي وحاكالو نوغا صوب بحدي باريطان كيغا ان حنين تبديح شوك وين يكيقادي بر فربادن نا او كولي يهي حنين تبديح قرحنا يلي ادهي ديباتو وين نهل كايكسو قادي waxa kala noo soo baxday baaritaankayaga in isha bidix ay burbursan tahay gabi ahaanba ishiisa bidixna burbur weyn ba iyadana soo gaaray waxa kala runtii Cabdinaasir ku yaala nabarro badan oo jireed oo ina tusaysa Cabdinaasir kor inuu istifaaciyay nabarro badan ba jirkiisa ka muuqda arabko kale iyo ilkaho kale way isgaleen waana calaamad tusinaysa qofku inuu nafbaxii ama xaraaradii naftu markii qofka ka baxaysay uu dagaalamayay saacadihii ugu dambeeyay waxaas oo dhan oo aanu meedka ku aragnay Cabdi Naasir waxa ka sii weyn jariimo kale oo runtii binaadnimada islaamnimada iyo soomaalinimada ka baxsan oo ah inta laaga di meedka ee Cabdi Naasir dabka laga jaray saddexdii cisho ee ugu dambeeyay meedkuna uu isbedelay dibra badan uu yeeshay jirkiisuna uu aad isku bedelay taasoo aan oran karno runtii waa jariimo ama waa xadgudub loo geystay qofka muslimka ee meedka maadaama xurmo leeyahay waxaanay noola muuqatay runtii uu kas inay ahayd si jirku marka uu isbedelo aan loo arag wax dhibaatooyina oo jirka soo gaaray ugu dambeyn Cabdi Naasir dhimashadiisa ugu weyn waxa sababay ciintii la ciyeeyay ee naqaska lagu dhajiyay waxaanu sanbabadiisa ku aragnay hypoxia oo ah in oxygenintii marka ay ka go'day marka dhimashadiisa waxa ugu weyn ee sabab waxa weeyaan oxygenta laga jaray ama cunaha la ciyeeyay xariga qarada weyna loo adeegsaday dhimashadiisu waxa ugu weyn ee sababay runtii waa waxa runtii aad iyo aad baan uga xunnahay reerka ama faamiliga ama qoyskana waanu ka tacsiyeynaa baaritaankana inaanu sameyno waxa naga codsaday qoyska Cabdi Naasir oo soo qortay waraaq ah in loo baaro si madax banaan reportka aanu soo saarayna ama warbixinta aanu soo saarayna iyadoo qoraal ah waxaanu la wadaagi doonaa cid ay khusayso safaaradaha waddanka jooga iyo cidii kale ee Cabdi Naasir ama lawyer uu noqonaysa ama xuquuqdiisa u doodi doonta iyo cid kasta oo u baahan inaanu la wadaagno reportkaana isagoo Soomaaliya isagoo English labadaba waanu la wadaagi doonaa dadka ay khusayso aad iyo aad baad u mahadsantiin assalaamu alaykum waraxmaalilaan may baareen isbitaalka weyn ee Hargeysa ayaa baaray marka anagu cilmi ahaan baanu ku baareen marka isbitaalka weyn ee Hargeysa intaas uu arkay intaanu ku baareen waxa weyn inta dadka kale ee meedadka kale loo keenana aanu ku baarno laakiin baaritaan dheeraada oo intaa ka sii balaadhan kulliida waxa laga helayaa meeshii dilka loogu geystay anigu kama jawaabi karno halkii dilka lagu geystay sidee wax ahaayeen waxyaabahaas oo laakiin imi kanagu wixii aanu aragnay baaritaankii gudeed iyo baaritaankii dibadeed ee aanu ogaanay isbitaal ahaan
umbaanu bulshada la wadaageynaa waxay dawladdu noo dirtayna ma waa wuxuu family-gu noo dirsaday wuxuu noo baaray